بسم الله الرحمن الرحيم كسر دواد أرضي بعد سيرس كسر كسيدات دكسيرة دحاء ما أنت هلك واحد كسر كذي دونا عشر كيني لواد وكسر أبسن خافية هوري واحد كسر قادني عشر كيني كواد واحد كسر قادني مشينة سهلة مشينة سهلة واحد كسر شغلني wa aalado fududeeya hawsha waxa kamid aha waa inuu soo qaadanay mashiinada saalan kabaalka salax jeera geyrarka amarsooyinka 10 keenna maantay waxaan ku qaadanayna khaafiyadaha oo iyaguna kamid ah mashiinada saalan hadaba waa maxay khaafiyadu qaafiyadu waa garan gar jeexdin leh waxay wareejisaa sabarada goobada waa bir qaab gooba oo kala oo dhexda ka doloosha sawirahan hadaan muujiyo qaabkaas oo kala weey sabarad dhexda ayay ka doloosha way xarig ayaa la dhex gashay jeexdinta ay leedahay qaafiyadu marka la jiido xariga waxaa soo dhaqaaqa walaxda ku xiran dacalka kale ee xariga qaafiyada waxay fududeysaa walxaha in si fudud loo dhaqaajiyo noocyada qaafiyada waxaa jira laba nooc oo qaafiyada ah mid joogto ah iyo mid dhaqdhaqaaqda sawirka koowaad wuxuu tilmaamayaa khaafiyada joogtada ah sawirka labaadna wuxuu tilmaamayaa khaafiyada macnaha midda samaysa dhaqdhaqaaqa labada khaafiyadaas haddaan fiirisaan waa birta yarta oo goobada ah oo midna ku dhigsan tahay derbiga midna ay ku taalo meesha dhexe waxa xariga hoos waxaa kaga xiran waa alaabtii ama shaygii lagu qaadiyo khaafiyadda tusaale ahaan midda joogtada oo kale gacanta ayaa la xariga ayaa la soo jiidiyaa si alaabtaas kor loo geeyo meel sare loo saaro ma u fiirsatay caalanka dugsiga oo la saarayo tusaale ahaan xilliyada dugsiga la joogo oo kale waxaa jira dugsiga in laga taago calanka calanka waddankeenna marka calanka marka la saarayo birta dheer ee ka dhex taagan iskuullada waxa loo adeegsadaa waa khaafiyada weyn qofka saaraya calanka wuxuu hoos u jiidaa xariga xarigaasna wuxuu dusha kaga xiran yahay khaafiyada weyn calanka marka wuxuu sameynayaa inuu kor u baxo ilaa meesha rabo la gaarsiiyo khaafiyada ayaa suuragal ka dhigta in calanka kor la geeyo khaafiyada joogtada ah waxay ku dhegan tahay taageere meel ayaa lagu dhejiyaa sida sawirka muuqato oo kale khaafiyada joogtada ah waxay bedeshaa jihada xoogga looga baahnaa in rarka loo qaado tusaale ahaan rarkii hoos buu yaala waxaa rabtaa inaad meel kale geysid xariga gacanta uu ku xiray ayaad hoos u jiidaysaa markaas rarkii wuxuu sameynaya kor ayuu baxayaa waxaa hawshaa sahlaysa waa khaafiyada weyn waxaana loo isticmaalaa xoog hoos loo jiidayo khaafiyada dhaqdhaqaaqda waxay ku xiran tahay rar bay ku xiran tahay kor iyo hoos ayay u dhaqaaqdaa marka uu rarku dhaqaaqo khaafiyadaas rarka iyo kartidu waxay u dhaqaaqaan jiha isku mid ah waxaa taageera laba barood ama laba meelood khaafiyada joogtada khaafiyadani waxay fududeysaa kor u qaadista rarka markii shay la rabo in kor loo qaado ayay fududeynaysaa soo koobid haddaynu fiirino khaafiyadu waa maxay khaafiyadu waa garaangar jeexdin leh waxaa jira laba nooc oo khaafiyada ah mid joogto ah iyo mid dhaqaaqda haddii marka midda joogtada aan ka hormarno waxay ku dhegan tahay meel rarka iyo kartidu waxay u dhaqaaqaan jiha kala duwan waxay bedeshaa jihada xoogga loo baahnaa in rarka kor loogu qaado khaafiyada kale
waxay ku xiran tahay rarka. Rarka iyo kartidu waxay u raqaaqaan jihada isku mid ah, ayay u raqaaqaan kor iyo hoos, kor iyo hoos ayay raqaaqa marka rarka la dhaqaajinayo. Waxay fududeysaa kor qaadista rarka. Qaybta ugu dambeysa casharkeenna waa su-aalo. Su-aasha koowaad waa maxay? Waa maxay khaafiyadu? Su-aasha labaad, kala sheeg noocyada khaafiyadda, maxay ku kala duwan yihiin khaafiyadu? Casharkeeni maantay intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.